السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضرب السودة وهذا السودة وهذا أنا مش كده بقينا دعوي كتدباتك. انت
xun baanu dalkeenna ku wadaynaa soomaa maryoolay. Soo dhawaada asalaamu calaykum walaalayaal, sidaad u dhintiin waa idinka qaaday salaanta. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa qadarka heeska balalka ahaynoo jooga warmaha dhiga. Yaa, muddo dheer baanu waranka sidana waranka aanu tiirina xagga nabadda aanu aadna aad baan idiin salaamahayaa akhyaarta sharafta leh ee ku xiran bogga Aadan Shimberlays. Maanta waxaan doonaynaa bal inaan dib u milicsanno ama dib u jalleecno dhacdooyinkii asbuucii lasoo dhaafay iyo xaaladu halka ay marahayaan. Waxaan horumarahayaa asbuucii lasoo dhaafay, waxaan wada ognahay waatii la xiray miskiinka alla dabcasar. Dad badan ayaa weli ka walaacsana ku haya war dabcasar xaggee buu ku dambeeyey. Ma aqaan inuu live soo galay ilaa iyo shalay war kama hayo, laakiin xaqiiqda sida xoogta aynu helayna akoonka ayaa laga xiray. Taleefankiisa ayaa magaalada Hargeysa safarkii labaad uu ku soo laabtay waddanka Jibuuti way soo celiyeen, asagoo diyaarad raacay baa noogu dambeysay xoogtiisa muuqaal ah. Jabuuti dib ayay u soo celisay, sabab lagu soo celiyay ma garanayno, dee isaga ilaa uu hadlana u hadli mayno. Hargeysa ayaa dib loogu soo celiyay, airborka Hargeysa ayuu ku jiray laba maalmood inuu ku dhadhow, lama xirin, laakiin telefoonka ayaa laga qaaday. Sidaa muuqatana telefoonkiisii dib dambe ugamuuna soo gelin. Ta in telefoonka loo diiday iyo in maxaa la yidhaahdaa akoonkiisii laga kansal gareeyo, un labadaa midkood bay tegaysaa. Laakiin xaqiiqda dhabta ee dabcasar, Dubai ayuu joogaa, Imaaraadka ayuu yimid, sidaa darteed mana xirno, wax kaloo dhibahana ma jiraan. Halka aan uga gudubno dabcasar, waxaan doonaya inaan dul maro bal asbuucii lasoo dhaafay dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee social media howlihii ka socday iyo xaaladaha rasmiga ee jira. Sidoo oo kale waxaa xusid mudan magaalada balada Xaawo waxaa ka jira iska horimaadyo ciidamada Kenyaanka oo dabaabaadkooda wato iyo shacabka degmada balada Xaawo oo hortaagnaa. Laba maalin ayaa halkaas gabagabo in ku dhow ka socotay, wax ku dhintay iyo wax dhaawaca midna ma jiraan. Kenyaanku waxay wadeen cabiraad ay cabirahayaan dhulka loo yaqaan xuduud beenaadka, laakiin waxaanaba ogeyn meesha ay kasoo duulahayaan oo degmada Mandheera laftigeeda dhul Soomaaliyeed inay tahay. Dadka deegaanka ayaana halkaas waxan iyo buuq iyo mudaharaad kala hortegay, iyadoo la sheegahay weliba ciidamo hubaysan oo ciidama maleeshiyaad ama beelaad ah iyo weliba kuwa dowladda in ayaguna halkaas agagaarkaas ka dhawaan oo ay sugahayeen xogta sida ay ku dambayso. Xaaladda degmada balad Xaawo maanta way degan tahay. Waxaa ka hadlay dhalinyarada kacdoonka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay midnimo qaran, sidaa darteed maadaama ay ka hadleen boos iga bannaanaa oo kale ma jirin sababtaan uga aamusnaa, laakiin arrintaas si dhow baan ula soconay. Xaaladdaasina aad iyo aad bay hadda u degan tahay, waxba qayla cusub kama jirto, xuduudkana maanta waa uu furan yahay, xaaladu caadi bay maaragtay ku socdaan. Halka aan kaga tallowno asbuucii lasoo dhaafay waxaa kaloo dhacday ciyaar aad iyo aad u xiiso badnayd oo ciyaarihii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaartaas waxaa ku adkaaday maamulka Jubbooyinka ayaa ku adkaaday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ciyaar wanaagga ay muujiyeen waa ugu hambalyeynahayaa. Sidoo kale baraha bulshada waxaa laisla dhex marahayaa koox ciyaartooy oo xamar looga yimid, iyadoo weliba la qaabeelaynayo laleeyahay ciyaartooydii beeshaas ahayd baa halkaa looga tegay. arrintaas waxaanu leenahay halaga fiirsado, ciyaaruhu waa isdhexgal, waa wax wanaagsan. Haddii ay arrintaas dhacdayna kolleyda qolyihii maamulka ahaa iyo ka xisaabtameen, laakiin yaan haddeertaan maaragtay tafaraaruq iyo kala tag iyo dhibaato hor leh yaan arrintaa laga keenin. Xal lagu soo dabaala arrinta ayaanu leenahay. Ciyaartoydu waa kuwa ka fog qabaailka, ciyaartoydu waa kuwa ka fog aragtida guraacana maanta ummadda Soomaaliyeed isku laynayso. Arrintaana waxaan leenahay maslaxa iyo wanaag ha lagu soo dabaalo. Taana halka ayaan uga gudbaya, waana u hambalyeynhayaa ciyaartooyda Jubbooyinka guusha ay soo hooyeen. Waxaan leenahay waa guul muhiim ah, waa gobolkaas wuxuu ku abtirsan jiray cayaaraha, tii ayad ahaydna waad muujiseen. Waxaan leeyahay hambalyo, waan idinka warhaynaa, waana ku faraxsanahay guusha aad gaarteen iyo dhammaan gobolladii kale ka soo qaybgalo ciyaar wanaagga muujiyey. Runtii iyaguna waxay dhigeen ciyaar aad iyo aad u xamaasada badan. Intii aan daawanahay ciyaaraan, runtii ciyaartii iigu qurxanayd Hirshabeelle ayaan ku arkay ciyaartooydooda, inkastoo raanku koowaad ba aanan ka soo gudbin, laakiin ciyaartay aad u cadcado maasha allah. Ciyaar qaabka ay banooniga u baxsanahayaan iyo sida u ciyaarhayaan aad u qurxanaa buu ahaa, waana ka xumaa inay raanku koowaad ku hareen. Runtii ciyaar wanaag bay muujiyeen. Guud ahaana waxaan leeyahay ciyaaruhu sida ha u socdeen, isdhexgalka bulshada,
qayb kamid a weeye marka waa soo dhaweyn hayaayadane aanu ka gudubno sidoo kale ayaamaa waxaa facebooka qabsaday niman siyaasiyiin ah oo nin siyaasi oo la xiray iyo dabcan kuwo kaleoo maxaa la yidhaahdaa u doodahayey iyo howlo noocaas ayaa isdhex yaacahayey waxaan arkaya walaalkay cabdishakuur walaalkay baana ugu yeerahayaa waa nin soomaali ah waa walaalkay markii laga soo daayay xabsiga hadalladii uu ku hadlay oo ahaa runtii kuwa aad iyo aad ummadda soomaaliya xitaa taageerayaalkii isaga la socday oo waxay doonaanba ha ku taageereena qayb ka mid ah uga jabtay hadalladii cajiibka oo ku hadlay oo ay ka mid ahayd maxaa la yidhaahdaa annagii xamar joognay yacni annagii haysanay weeye macnuh baa waxaan ku raadinaynaa sharci wax ku raadinayno dad marti aane sharcigii bay u xoog sheeganayaan marka wuxuu ka wadaa kolley waxaan filahayaa waa wuxuu la hadlahayaa waa farmaajaan filahayaa farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada muqdisho ku difaaci mahayo beelna ku difaaci mahayo bahna ku difaaci mahayo laakiin xogta aanu ka hayno farmaajo aabihii xabsi buu ku jiray magaalada muqdisho isagoo talyaani la dirirahayo maalintii u dhashay muqdishuna ku dhashay walaalkeen cabdishakuurna waxaan u malaynahayaa inuu ku dhashay hobyo iyo meelahaas inuu ka yimid iyo mudug iyo meelahaas ayaan filayaa marka waa qaab beeled buu u hadlahayay iyo qabaa'il qofka siyaasiga ane waa laga wanaagsan yahay hadallada noocaas ah inuu isticmaalo marka waxaan leenahay walaalkaasne allah ku soo hagaajiya soomaalinada iyo wanaagga su-aashaasa isweydiinta mudan walaalkeen cabdishakuur waxaan filayaa wuxuu u caraysan yahay waa xil ninkaasoo xil noo qaban lahaa horena waxaa loogu xamanayaa walaalkaas inuu badda soomaaliyeed gaday talow biriga iyo ummadda soomaaliyeed say u ekaan lahayd walaalkaasoo xil noo qabtay walaalka xaaladiisa waxaa la sheegahayaa biri inuu leeyahay tobanka subaxnimo maxkamaddii abiilkeed inuu dib uga ballansan yahay wax walbaa laga filan karaa waxaan u leenahay marka ummadda soomaaliyeed ha la isdejiyo xilligii xabadda laysu qaadan jiray waa laga gudbay dadka soomaaliyeed maanta waxay ka soo baraarugeen iyadoon bah iyo beel midna la eegin maxaa inoo dan ah ayay ummadda soomaaliyeed maanta maraysaa ummadda soomaaliyeed maanta waa ka baraarugtay tol beela iyo raa iyo reebel xilligii lagu kicin jiray taas wuu iska dhammaatay ummadda soomaaliyeed maanta waxay og tahay xaqiiqda jirta ayay og tahay marka shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay walaalayaal walaalaa tihiin dan waxaa idinkugu jirtaa dowlad wanaag odayaal baa iyaguna jiray laba dhinac oo isu jawaabay dadka banaadiriga ah oo gobolka banaadir iyaguna hadallo ka muujiyey cara leh oo leh maxaa la yidhahdaa banaadir dadkaani ku abtirsan jirtay laakiin waxaanu ogolnahay in la wada deganaado iyo oday kaloo asna maxaa la yidhahdaa aada uga hadlay oo yidhi xaquuq baa naga maqan iyo xaq dhaladkaanna sidaan laguma joogaa dulqaadna waa dhammaaday oo nin aad runtii waayeel u ah ayaa isna baraha bulshada aad iyo aad laysula dhex marahayay guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ha laga tanaasulo fikrada maxaa la yidhahdaa xunxun cakiran maaha wax caqli galahayo muqdisho waa caasimaddii ummadda soomaaliyeed danna waxay ugu jirtaa dadka deegaankaas degan muqdisho inay nabad hesho waayo halka dhaqaalaha adduunka ka yimaado uu galahayo waa muqdisho halka bulaacadaheeda la dhisahayo waa muqdisho halka laamiyada loo samaynahayo waa muqdisho dowladda dhexe halka ay degan tahay waa muqdisho dadkii soomaaliyeed gobollada waa ka yimid halkuu isugu tegay waa muqdisho meesha marka ganacsiga iyo deganaashada iyo horumarka u baahan waa magaalada muqdisho haddii ay siyaasiyiinta beelaha afkooda ku hadlaya caqli iyo garasho leeyihiin waxay raalli ka noqon lahaayeen muqdisho inay dhisanto muqdisho inay degto si ay ganacsigooda iyo noloshooda iyo ammaankooda ay u sugnaato waxaase isweydiin mudan muqdisho waa meesha ay ku dhimatay 500 oo soomaaliyeeda waxay galabsadeen aan la arag isku dub dadkaasi ilaa iyo 1000 qof ayaa ku waxyeelowday hal maalin gudaheed magaalada muqdisho waxaa nasiib darraa in la ilaaway cadowga sidaa uu ugaaranhayo baabiinahayo shacabka soomaaliyeed waxaa nasiib darraa dadkii xilka loo dhiibtay baarlamaanada ahaa inaanay arrintaa culaysba ku hayn inaanay dhib ku hayn ayagu inay degan yihiin huteello iska raaxaysanahayaan aanay ogeyn wax jiraba dalkaa waxa ka jira aana la socon wararka muhiimka aanu helayno maanta ciidamada soomaaliyeed ciidan dhammaystiran bay maanta soomaaliya leedahay walow aanay dee awoodii halkii la rabay gaarsiisnayn dhallinyarada soomaaliyeed oo qalabka u sida dalka iyo dadkaana waxaan leenahay tuutaha waxaad u qabtaan waa calanka iyo ciidda iyo dadkaa soomaaliyeed ciilka ka saartaan weye uma sidataan maxaa la yidhahdaa bah iyo beel gaara uma sidataan dhallinyaro saraakiil ayaanu arkaynaa iyagana social media lagu faafiyo lalahaa waxay
qayb ka noqon doonaa hoggaanka ciidanka waa ugu hambalyeynayna waan u baahan inaan aragno dhalinyaro bedesho odayaashii hore aad baan u soo dhoweynaynaa waa ku faraxsannahay marka dhalinyaradaasna waxaan leenahay waxaad ogaataan saaxiibayaal maanta dalka idiin baahan dadka idiin baahan xilligii soomaaliya qabaa'ilka iyo waxyaabaha la isugu digdigelin jireen waa laga gudbay ummadda soomaaliya ciilka ka saara cadowgana ka xoreeya wararka kaleoo farxadda loo soo siiyaaday waxay tahay ururkii al-shabaab oo burburay gebi ahaanba sida muuqato in badan ayaa gobolka baay iyo gede iska soo diiwaangelisay iska soo dhiibtay qaarna diyaar u yihiin inay isa soo dhiibaan waxaan leenahay isa soo dhiiba sidaasaa dan idin kugu jirtaa ku soo laabta reerihiin iyo dadkiinna ku soo laabta fursad muhiima ayaad haysataan maanta fursaddu yaana idin dhaafin waxaad og tihiin haddii xilliga roobka iyo dhiiqada laga baxo dagaal farasiman ah inuu gees iyo gees dalka ka bilaaban doono laydinkaga xorayn doono dhallinyarada duur ku jirta marka waxaanu leenahay intaan waqtigu idinku dhicin ku soo laabta reerihiinni oo isa soo dhiiba dadka soomaaliyeed oo kaleo deegaamadaa deganna waxaan leeyahay qof isa soo dhiibay yaan la dhibaatayna hala soo dhoweeya dadkaas waa ilmaheenni ayagana waxaan leenahay hala soo celiya baraha bulshada social media arrimahaas ayaa ku badan toddobaadkii lasoo dhaafay oo maantaba ay xitaa ku jirta iyo asbuucan cusub intaba guud ahaan ummadda soomaaliyeed waa salaamahayaa waxaan leeyahay walaalayaal gacanta isqabsada aadan shimbarleys waxaa jira dhaliilo badan oo ka imaanahayo dad badan oo halkaa waxaan arkaya inbokiskayga isoo dhigahaya qabiilaystaa tahay dabca sarinadeerkaa buu ahaa ficil baa ku qaaday sidaasaa diyeeshay xaggaasay ka dhacday aadan shimbarleys cid waliba luuqadda ay markaa ku hadasho kula hadlaa qabiil waa wadanahay waa ognahay adiga laftigaada dib u xisaabtan kan qaylinahay ama dadka luuqa waxaa iisoo dhigahayo waxaa kaa hadashiinaya waa ficil reereed weeye sidaa darteed aadan shimbarleys wixii uu arko aragtidiisa cidna kaga hibaysan mahay aragtideedaan ka hadlaa cid kastoo aan hadli karin ama dulman ee markaan isleeyahay way dulman tahay baan u hadlaa laakiin dad badan baa waxay ugu dhalinayaan u leeyihiin qofkii dulanka geystay oo dulanka lagu dacweynayo maaduu hadashid maya kaa u hadli mahayo aadan aragtidiisa waa xor cid kastoo dalkaas iyo dadkaas kicin iyo dhibaato ku waddo waxaan leeyahay laga qabto waxaan arkahaya xeeray waxaa kaloo iyadana social media maalmahan haysatay nin xildhibaan ah anudi xildhibaan oo ma aqaan shaqsiga noocaas u hadlaaya runtii oo kale haddaa rabto aan beel u arka bah u arka idinka idiin taallaa waxay yani aragtideeda xor baanu ah weliga aragtideeda lama baqin xor baan ahay waan ka hadlaa aragtideyda waa ninkii u doodahayay oo lahaa qalbi dhagax muwaadin soomaaliyeed baa la dhiibay muwaadin soomaaliyeed baa dhulkaa la geeyey sida arrintaa qalbi dhagax cidaanka xumaana soomaaliya ma jirto waanu u doodnay waanu ka hadalnay waanu heesnay waa garab taaganna waa taageersannahay noloshiisa iyo abnigiisa iyo sharaftiisa ummadda soomaaliyeed baa ka wada gelgelatay kana wada hadashay laakiin xildhibaan fiqi oo shala lahaa waxaa la dhiibay muwaadin soomaaliyeed bal dib ha u akhriyo hays dhegaysto shala markii uu lahaa qalbi dhagax wuxuu ahaa muwaadin maxaa la yihahda soomaali ah iyadoo aan ogna weliba qalbi dhagax inuu ku dhashay deegaanka maxaa la yidhahda etoobiya ay ka haysato soomaaliya xeer ilaaliyaha ayuu wuxuu ku tilmaamahay inuu yahay nin axmaar ah xeer ilaaliyaha ayuu ku tilmaamahay inuu yahay nin axmaar oo soomaaliba uusan ahayn marka bal hadalka ha qiimeeya xeer ilaaliyuhu wuxuu ku dhashay gobolka geda gaar ahaan degmada luuq ayuu ku dhashay gobolka geda ayuu ku dhashay haddii ninkaa gobolka geda ku dhashay ee soomaaliga ah ee la yaqaano uu noqday axmaar maanta qalbi dhagax oo deegaanka etoobiya ku dhashay ama dhulka etoobiya ay soomaalida ka haysato soomaali galbeed ku dhashayne uu muwaadin soomaali ahaa bal waxaan leenahay fiqi dhegtaadii iyo afkaadu ha ismaqleen ummadda soomaaliyeedna xilligii noocaa loo kicin jiray ayaa rebel ayaa ba-ayay loo kicin jiray waa ka gudubtay shakhsiyaadka noocaasna waxaan leenahay siyaasadda soomaaliya waa idinkaga dhammaatay waxaan idiin sheegayaa xilli dib loo celiyo ummadda soomaaliyeed ma joogto ummadda soomaliyeed waa baraarugtay waxay yeelatay maanta dowlad dhegaysanaysa shacabka soomaaliyeed waxaan filahayaa waxa digiya dam loo leeyahay waa kursiga maxaa la yidhahdaa uu ku fadhiyay ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad shaqsi u shaqaynahayo shaqsi geeyo shaqsi dhegaysta shacabka soomaaliyeed shaqsi codkar ah marka kursigaas aan ku fadhiistay aniga hala ii banneeyo hadday tahay waxa intaa loo hadlaynahayo dadka soomaaliyeed dhibaatada iyo colaadda loo gelinahayo shacabka soomaaliyeed ma yeeli doonaan ummadda soomaaliyeed indhaheeda maanta way soo joodaan oo ma jiifaan waxaan leenahay ha laga toobadkeena arrimaha iyagaa sharcigana ha loo hoggaansamaado cid sharciga ka weyn ma jirto cid kasta oo sharciga maxaa la yidhahda hor istaagtana waxaan leenahay tallaabo cad ha laga qaado
dad badan baa waxay ku andacoodaan dawladdan hadda dhalatay waxay ahayd dib u heshiisiin 27 sano dib u heshiisiin ku jirmayno dawladdan waa halkii ay dawladda xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud gaarsiisay inay ka sii qaado ka sii ambaqaado wey yaani ku mashquulin sanadka hore dib u heshiisiin iyo waxyaabo noocaas ah shacabka soomaaliyeed wax ka dhexeeyo dhibaato ama jiro shacabka soomaaliyeed waa walaalo waa dad isjecel waa dad gacanta ishaysto waa dad maanta ay u muuqatay dowladnimadii marka dib u heshiisiin waqtigeedu waa laga gudbay siyaasi yar oo maxaa la yidhaahdaa dangaara leh kursigaasaan anigu rabaa inaan ku fadhiisto leh aanu ognahay kursiga haddii uu ku fadhiisto ninkii ku faanaya oo lahaa muqdisho anigaa iska leh haddii uu xilkaa qaban lahaa ilaahay baan idinku dheershay maxay noqon lahayd muqdisho siyaasiyiin waaweyn baa ka hadashay ma raba inaan qodobkaas ku noqdo waxaanu arkaynay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya mr geedi oo ka hadlay arrintaas waxaan arkaynay madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdiqaasin oo ka hadlay arrinta iyada ah xaqiiq way arrinta ay ka hadleen shacabka soo waxaan arkaynay culimmadii soomaaliyeed oo ka hadashay shacabka soomaaliyeed markii u horreysa onu arkaynay culimiya caama iyagoo gacanta ishaysta hadda wey marka shakhsiyaadka maanta halkaa marahaye ku andacoonaya hadalladaas waa hadal wadkii galay waxaanu leenahay siyaasadda soomaaliyeed waad ka dhacdeen sidaana siyaasi laguma noqdo ilmihiina u xiirta shacabkiina soomaaliyeedna qayb ka mid a ahaada istaakfurulladu waxaa weeye waa wax badan baa idinkugu hagaagahayo idaacadaha ka hadla ka istaakfurulaysa dembiyadii aad gasheen ku soo noqda sida shabaabka aan u leenahay cafis ha loo fidiyo dalkooda ha ku soo laabteen shacabkiina soomaaliyeed ku see dhex noqda ayaan idin leenahay maxamed maxamuud wuxuu leeyahay dhillaa ku dhashay arkaysaan marka aniga dhilla ima dhaline dhilla iyo dameer hadday iska kaa dhaleen inta afkayga xor baan ka ah life soo galo iga soocay rag haddaa tahay aniga dhilla ima dhaline hooyo wanaagsan oo sharaf loo itarabiyeysay oo dhaqanka iyo soomaalida akhlaaqda ay bartay baa tahay laakiin wicil ku soo koray maxaa la yidhaahdaa xaruntii wicilladaa tahay marka intaas qoroo qabso nacaskii ahaayo nacaskii caynana af leeyahay baan u sheegayaa wuxuu leeyahay sharmuuta ku dhashay maya sharmuuta ma ahane sharmuutiya dameer baada iska kaa dhaleen hooyadaadi baqalladu wasi jireen naxalaa ku yaalay inta iga qabo aad baan idiin salaamayaa marka nacasyada noocaasa inta ay ku jiraan hala buufiya af iyo adinba ku caaya meeshaad ku arteen indhaha dharbaaxa ku gooya soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha midowdo oqoliyii isbaarada dhigan jira isbaaradii buu rabaa marka xilligii isbaarada waa laga gudbay waa laga gudbay aqle aan garac iyo cayahan miyaad haysaa life soo gal nin raga haddaad tahay life inta soo gashid nin raga bejkiisa iyo bogiisa inta le halkaa lagama naancaliya dameer yahow isaga bax meesha ummadda soomaaliyeed oo nadiifkaana ka dhex baxa arrimuhu marka toddobaadkii lasoo dhaafay arrimuhu halkaasay marahayeen aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa arkaya qosolka meesha ka dhacay waa la iska dhiciyaa nacsi ku caayo intuu ku yidhahda inteeda kale lagu yidhaha cid waliba luuqadda ay qorto hore aanu yidhi cid waliba luuqadda ay qorto ayaan la qoraa ciddii ammaan halkaa kusoo gudbisay ee wanaag ummadda soomaaliyeed waa la gudbinaya ciddii nacnacyo nacalad la timaadane dee intay tirahda inteeda kale aan ku leeyahay afka ku yaalla igu yaalla nacas kaasoo kale waliba wixii suugaanta lagu caayo jira loo gabiyo jiray wey laakiin aad baad u mahadsantihi ballan baan hore uga qaaday hadda ka hor baan ciddii halkaa life nacnac iyo la timaado oga turi maayo halka ayadahan kala dhacahaya indhaha dharbaxaan la dabagedinahaya ayagii meeshay ka yimaadeen aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada asbuucii lasoo dhaafa marka xogihii jiray rasmiga ayaa ka ahaa bukaan socodka noocaasan xitaa bolo kuma saarahayo wallahi baana bolo ku saaray wax alla waxaad soo qorto inteeda kalean soo qorahayaa hooyadaadi jaadki waa caadi baana kuu garanaa waa isnaqaanaani adiga abartii jaadka gadi jirto ku dhashay aan halkaas soo dhigayaa wallahi iyadoo jaad gadays waa hagaag asbuuc marka lasoo dhaafay xogta aanu haynay baa intaas ahayd aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qashinkaasoo kale meeshaad ku aragtaana buufiya ciddii idin cayda caaya dhulka la gooya iska dhiciya dharbaaxa indhaha kala dhaca soomaalinimada iyo wanaag iyo horumarka ha laga shaqeeyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waqtigaad ila qaadateen soo dhawaada soo dhawaada waana runtii waa kasii dhacahayaa shaqaan leeyahay asbuucii lasoo dhaafay xogihii jiray rasmiga ayaa intaas ahaa aad baad u mahadsan tihiin
nacaskiyar aan waa carar iska carar meesha isaga baxa aqliga wuxuu u biira xagga ayaa faqash faqash dhalay axmaar yar baa taa adugu isaga bax meesha horta jaadka gado ina duqda jaadka gado wiilkeeda duqda jaadka gado maamay waxa u bixina ha u bixina waxa u bixina ciddii buufisaalkaasaan ka buufinayaa wallaahi yaa ninka hooyadee caayo walluusan ku badbaaday aqale faqash bay uga harta faqash meesha u wareegeeg faqash faqash yaa axmaar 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 dhala aad baan idiin salaamahayaa akhyaaray waan isfasaxaynaa xogihii jiray asbuuca kuwaas ayay ahaayeen nacaladaasoo kale meeshaad ku aragtaana ha u turina indhaha carro oga shuba waxba bolog ha saarina qaaq markuu soo dhaho ku tufa hooyadiin hadduu caayo hooyadiis caayo ilaa dee akhlaaq buusan lahayn waxaan akhlaaq la soo barin weeye areerkaasu sharaf bay leeyihin meesha isaga baxa adugu wicil yar baa ta tigree baa ku dhalay naclaa ku dhalay ka dhex bax umadda waraa tigree waa kaasana aqaano habar jaadka gadaa dhashay ka dhex baxa umadda wasaqiyo aad baan idiin salaamayaa maalinta waa idiin wacnaa guuliya gobonnim aan idiin rajaynayaa ummaday sidii aad dalkiinna iyo dadkiinna waxu ku qaban lahaydeen ku dadaala sidii aad cid kastoo carqalad ummadda soomaaliyeed ku haysa sida nacaskaas oo kale iska qabta ka tuuro ummadda meeshaad ku aragtaanba yuur ku dhaha bahallo weeye iska cayriya guuliya gobonnim aan idiin rajaynayaa soomaaliya ha israacdo soomaaliya ha hagaagto aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u dhantihiin aqle aan faqash ahayn maahay ma arkaysa adig wuxuu qoraba waa faqash iyo cay iyo de qof hooyala hooye macaya de awalba garac meelaha iska yaallay buu ahaa annagaa soo korsanay waxaasoo kale marka garacyadaasoo kale meeshaad ku aragtaan indhaha candhuu fogatuf aad baad u mahadsantihiin guuliya gobonnimo soomaaliya ha noolaato